kulan wacan daawada meel walba aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalada ileyska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmadaasi wada jira labadan janaal waxaadaanu kale idin kugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha bollywoodka kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha quseeya noloshooda dhabta ah iyo filmada u soo socda filmada la qorsheynaya jadwaladooda iyo goosgoosyada soo socda ayaan alaaba ku faaqidnaa hadahan oo kale warbixintana idin kugu soo gudbinaa kuwaasoo aan isdhihi karno daawadayaashiina way ka heli karaan hadda warbixintan ay waxaanu ku bilaabaynaa xidigta caaliya ayaa waxaa lagu wadaa in ay soo laabato markii ay dhasho kadib filim weyn kaas oo ay kala shaqayn doonto directorka weyn ee reer koonfur ee SS Rajamouli kaas oo filimkaas uu yahay filim xiiso leh tani ayaa wuxuu yahay war weyn sidoo kalena waxaa la isku raacay in xidigta caliya baad ay tahay xidig aan la joojin karin haatan ayaa waxay ku raaxaysanaysaa guusha filimkeeda ugu dambeeya la daawaday barmastra kaas oo ay la waday xidiga u dhexeeya Ranbir Kapoor waxaana sidoo kale xidigtani hogaamiye ka noqon doontaa filimka directorka SS Rajamouli ee SSMB 29 kaas oo ay la wadi doontay xidiga ugu caansan Tamilka ee Mahesh Babu arrintaas ayaa waxay noqonaysaa mid la aamini karo xidigta filmka Gangubai ayaa waxaa haatan lagu wadaa in ay filmkaasi hogaamiye ay ka noqoto sidoo kalena ay kala soo muuqato xidiga koonfurta ugu caansan ee Mahesh Babu kaasoo xidigta ay noqon doonta filmkeeda ugu horeysa ee koonfura kaas oo ay ku soo caanbixi doonto amaba markaani ay u shaqo doonan doonto qaybta koonfurta taas oo noqon doonto mid shabakada Bollywoodka qabsada sidoo kale ina waxaa jirta in xidig Mahesh Babu uu kul hore oo headlineska Bollywoodka oo qabsaday kadib markii uu sheegay in Bollywoodka aysan asiga u haynin lacag ay ku keeni karaan gudaha Hindiya waagaag markaan fiirino ninka caalamiga ah ee arrimaha filmada naqdiya ee Amir Sandhu ayaa wuxuu Twitter-kiisa ku xaqiijiyay in Caaliya Abaad ay ugu dambeyn ay la shaqayn doonto directorka SS Rajamouli filmkiisa SSMB 29 kaas oo kala soo maqan doonto xidiga Mahesh Babu filmkaas ayaa waxaa lagu wadaa in duubistiisa la bilaabo goor dhowaad kadib markii xidigta ay dhasho sidaas ayaa Twitter-kiisa waxaa ku soo qoray ninka caalamiga ah ee arrimaha naqdiya ee Amir Sandhu sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in taageerayaasha Caaliya Abaad ay haatan aad u xiisanayaan in ay arkaan in Caaliya Abaad film ay kaga soo muuqato xidiga Mahesh Babu sidoo kalena xidigtan ay waxa lagu wadaa in dhawaan ay dhasho ugu dambeyn bisha December dhammaadkeeda iyadoo sidoo kalena saddexdeeda ama Ranbir Kapoor hoodiisa Nita Kapoor ay haatan ay qabanqaabinayso xaflad kaas oo la baby shower amaba midka ilmaha lagu qabeeyo kuwaas oo ay kasoo qabgalaan maamooyinka kuwaas oo sidoo kale caadahinta ka jirta iyadoo sidoo kale kasoo qabgal doonto Caaliya Abaad hooyadeeda ee Sony Razdoon sidoo kale shaqooyin kale horyaala xidigta Caaliya Abaad markaan eegnana ayaa kale hor waxay dhameystay duubista filmka Hollywoodka ee ku soo caanbaxaysa kaasoo ah Heart of Stones kaas oo ay la watay Gal Gadot sidoo kale taas oo keentay in markii ugu horeysay la arkay in xidigta uur ay leedahay taasoo sawirka filmkaas laga soo bandhigana uu noqday mid viral ka dhex noqday gudaha Bollywoodka amaba ka qarxay gudaha Hindiya sidoo kale xidigta ay waxaa lagu arki doonaa filmka Rocky Orani Ki Prem Kahani kaas oo uu director ka yahay Karan Johar waxaana kala soo muuqan doontaa xidiga Ranveer Singh wararka ayaa sidoo kale wuxuu sheegaa in Ranbir Kapoor ee Caaliya Abaad ee mar kale dib ugu midow doonaa film Jaceyl iyo Shactar isugu jira kadib guusha filmkooda barmastara waagaag daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa waxaa la ogaaday sababta Tiger 3 uusan director ugu naqanaynin directorka Cali Abbas Safar kaas oo filmka ugu dambeeya ama taxana ugu dambeeya ee Tiger Zindaa 2 uu directorka ahaa qof walba oo ka mid ah taageeraha Salman Khan ee sidoo kale Bollywoodka ba arrimooda xiiseeya ayaa waxay isugu laayeen daawashada filmka soo socda ee Tiger Zindaa 3 kaas oo sidoo kale uu ka mid yahay filmada lagu xiisaa badan yahay sidoo kale la sugayo oo ka mid ah filmada ugu guulaha badan ee taxana kaas oo ku saabsan arrinta basaasnimada asaate sidoo kale waxyaabaha kale xiisaha keeni kara ee filmku lagu isugu laayay waxay ka mid yihiin in filmkaasi hogaamiye ka wadan yihiin labada lagu jecel badan yahay in shaashada ay ka socdo muuqdaan ee Salman Khan ee sidoo kale Katrina Kaif taasoo keenaysa in taxanooyinka filmadaasi uu noqdo mid caan ah iyadoo sidoo kale kuwan kala hore u ahaayeen saaxiibo shukaan soo wada dhexmaray haddaba filmka ugu dambeeya Tiger Zindaahe kaas oo la daawado sanadda 2017 kaas oo soo xareeyay lacag gaaray 339.16 koror ayaa director waxaa ka ahaa filmkaasi Cali Abaad Safar asaatay haatan ay waxaa la sheegay in filmkani uusan director ka noqon doonin sababta ayaa haatan la ogaaday uusan xidiga director ugu noqon waayay filmkan Tiger Zindaahe 3
gudambeen ay waxa la sheegay in bisadii ay kasoo baxday halkii ay ku gambaneys oo loola jeedad directorka Cali Abbas Safar kaas ugu dambeen ka hadla sababta oo filmkaas uu director ugu noqon waayay sidoo kalena oo uu fadhiisan waayay kursiga directorka sidoo kalena uu gaamin waayay Salmaan Qaan ee ka tirsan kay filmkooda Tiger 3 taasoo sidoo kale wararka ay sheegayaan in wareys uu siiyay shabakada Benkafila in film soo saaraha sidoo kale madaxa shabakada Yash Raj Aditya Jabra oo u arko inuu yahay walaalkiis ka weyn kale uusan filmkaani nasiib daro uusan ku soo darin sidoo kalena taxanahaas uusan ku jirin haatoo sidoo kale uu xidiga uu sheegay inuu doorbiday in qof kale ka duwan oo aan asaga ahayn uu la shaqeeyo taasoo sidoo kale uu sheegay in arrintaasi ay jirto xidiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu u rajaynayo in filmkaani qaybihiisii soo socda uu noqdo mid guul gaara asagoo sheegay inuu directorka haatan filmka ah uu yahay director lagu kalsoon yahay filmkana hit ka dhigi kara taxanahan filmkan Tiger ayaa wuxuu yahay saddexdiisa xalqo in ay soo hogaameen ama director ay ka noqdeen saddex director oo kala duwan markaana fiirno directorka koowaad ee filmka ugu horeeyay ee Ekta Tiger ee 2012 la daawaday waxa directorka ah Kabir Sin kaasoo filmkaas uu noqday film guuleystay halka Tiger Zindaheena ee la daawaday 2017 oo Cali Abbas Safar uu ka ahaa halka halqadan ugu dambeysa ay waxa director ka noqon doono Manish Sharma kaas oo sidoo kale director ka soo noqday filmka Bang Baja Bharat kaas oo filmkaas oo noqday film la daawaday 2010 sidoo kale Yash Raj Films ayaa haatan waxa aaminsan yihiin in Manish Sharma uu yahay mid u yaqaan qaabka filmada madadaalada ku dhameystiran loo soo daayay sidoo kale uu yahay mid laga filan karo in filmkaas uu horumar dhinac walba uu gaarsiiyo waxaa kale arki doona filmkaasi kaas oo lagu wado in ciid soo socota ee la daawado waxaana hogaamiyay ka Salmaan Qaan iyo sidoo kale Katrina Naqeb halka doorka xumaanta filmkaas ama ladarkaas uu ku leeyahay xidiga Imran Hashimi kaas oo sidoo kale filmku yahay film xiiso leh hagaar dhinaca kale waxaan eega doonaa filmka Drisham 2 kaas oo hogaamiyay ka Ajay Devgan ay waxa lagu wadaa in la bilaabo campaign ama ololaha lagu jiro filmka xayeysiinta iyo sidoo kale sanad soo socota bilaawgeeda la daawan doono marka lagu fiiriyo Febraayo 17-2022 ayaa waxaa lagu dhawaaqay in Drisham 2 uu noqon doono film la saari doono shabakadaha hase ahaatee filmkaas ayaa dib u baaqday Abhishek Patak kaas ayaa directorka ah filmka waxaana sidoo kale filmkaasi ka soo muuqan doona sida caadiga ahaydba Ajay Devgan iyo sidoo kale Shreya Sarin filmkaas ayaa sidoo kale wuxuu yahay film ee ka heleen daawadayaasha sidoo kale wuxuu noqday film guuleysta marka loo fiiriyo dadka filimada naqdiya iyo sidoo kale ganacsi ahaan buu wuxuu noqday film guul gaara waxaana sidoo kale warar kala duwan ee Shabollywood hangama ay waxa uu sheegaa in filmka haadan la wado in loo bilaabo ololaha lagu jiro film xayeysiinta iyo dhawaan la daawan doono filmka warar ee Shabollywood hangama ayaa waxa uu sheegaa in director Abhishek Patak kaas oo soo saaray ka ah filmka Drisham 2 uu go'aansaday in filmkani xayeysiinta loo sameeyo ololaha October 2-da taas oo sidoo kale lagu wado in filmkaasi bilaaban campaign-kiisa ah in filmkaasi loo sameeyay siin macquula iyo sidoo kale filmka lagu wado in la daawado November 18-keeda iyo sidoo kale wado in 45 maalmo xiriir ah in filmkaasi loo sameeyay siin taas oo sheegay in filmka uu ku falanta inta soo xayeysi karo sidoo kale filmka uu noqon doono film tiyaatarada la saaro filmka ayaa qaybti koreys waxa uu noqday film guuleystay kaas oo ajay filmkaasi uu kala soo muuqday xidigta taabu iyo sidoo kale xidigta kale Shreya Sarin Drisham 2 ayaa sidoo kale wuxuu yahay film laga soo minguuriyay Malayalam kaas oo hogaamiyay oo ka yahay xidiga Mohanlal Drisham 2 ayaa waxaa iska leh shabakada Videocom 18 Studio Gulshar Kumar ee T-Series ay sidoo kale Panorama Studios waxaa sidoo kale soo saaray ka Bhushan Kumar Kumar Mangat Patak Abhishek Patak iyo sidoo kale Krishna Kumar waxaa ugu dambeyn daawad waxaan eega doonaa filmka Barmastra kaas oo jimcadiisii labaad ganacsi fiican la yimaaday Barmastra qaybta hindiga ayaa waxa uu sameeyay ganacsi wanaagsan jimcadiisii labaad wuxuuna soo xiray lacag gaaraysa 8.2 crore taas oo sidoo kale uu yahay lacag ka badan marka loo fiiriyo lacagta uu keenay maalintiisa Khamiista taas oo filmka sidoo kale uu yahay film korkac fiican sameeyay marka loo fiiriyo uu ka sameeyay qaybaha shineemooyinka waaweyn ee multiplexka loo yaqaan ee dadka qaniga ah ee filmada ka daawadaan asoo sidoo kale hoos u dhac yar ka sameeyay qaybaha single screens ka ama shaashadooyinka hoose ee kuwa lacagta yar qaba ee ka daawadaan
filmka ayaa sidoo kale wuxuu wali wadaa tartanka uu kula jiro inuu filmkaas uu noqdo film sii socda asagoo filmka uu noqdo film isbuucii labaad sameyn kara lacag macquul ah iyo sidoo kale ay jirto in filmka uu yahay film la wada aqbalay ayaa sidoo kale wuxuu yahay film saacad uu sameynayo korkac marka loo fiiriyo sabtigiisii koowaad ayaa sidoo kale haatan laga rajo qabo maanta sabtiga oo sabtigiisii labaad filmkaas inuu noqdo film guuleysta sidoo kalena loo isku raaci doono inuu noqdo film blockbuster naqda iyo sidoo kale deegaano qaar ama magaalooyin qaar oo filmka uu ku noqdo film blockbuster naqda halka magaalooyin qaar oo ku dhigaya filmka inuu noqon doono superhit filmkan loo fiiriyo maanta oo sabtiga lacagta uu keenayo filmku waxaa laga qaadan karaa sida guud inuu noqdo film hit naqda asagoo sidoo kale laga yaabo inuu sameeyo korokac magaalooyinka ugu waaweyn ee qaybta multiplexka asoo filmkaasi la isku raaco inuu yahay film kala horeba guuleystay marka loo fiiriyo filmka lacagaha uu keena haatan ay waxay gaarisaa wadarta guud inuu keeno 154 crore qaybta hindiya marka la fiiriyo filmka ayaa sidoo kaleba wuxuu soo xaray 4-5 leg marka loo fiiriyo qaybaha kala duwan ee qodobooyinka taasoo sidoo kale ka dhigaysa 19 crore oo ka keena marka loo fiiriyo qaybta koonfurta taasoo wadarta guud ee filmka ka dhigaysa 173 crore dhammaan ba gobollada oo idil meelaha la saaray luqadooyinka lagu kala turjumo kale waagaa daawada si guud aan u eegno isbuucii si kuwaad filmka ayaa waxa uu keenay 146.25 crore halka isbuucii salabaad ee shalo jimca oo laga bilaabo waxa uu keenay 8.25 crore taasoo wadarta guud ee filmka ka dhigaysa 154.50 crore sida guuda inta aynu kusoo xirinaa daawada muuqaaladan maanta aan ku eegana wararka ugu dambeeya maanta laga qoray armaha bollywoodka haddaad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada kumaasintiin allaaba sidaad muuqaaladeenaad u daawataan.